warbixintan waxaan ku eegi doonaa booliska kenya oo xiray nin la sheegay inuu dilay inka badan afartan haween ah oo xaasaskiisii ay ku jireen booliiska dalka kenya ayaa gacanta ku dhigay nin ay ku sheegeen inuu yahay gacanku dhiigleh looga shakisan yahay inuu mas-uulka ahaa dilal foolxumaah o loo geystay sagaal haween a oo meedkooda laga helay goob hogah oo loo istimaalo qashinka booliska ayaa sheegay in jomisi kalisia oo suddani sadex sanna jira u qirtay inuu dilay afartan iyo laba dumara tan iyo sannadkii labadakun labaylabaatankii oo ay ku jirto haweenay xaaskiis ahayd tuumanahan ayaa laga soo qabtay maqaayad uu ku daawanayay ciyaartii fiinaalka ahayd ee yuro labadakunafarlabtanka ee u dhexaysa sbain iyo england agaasimaha waaxda dami baarista kenya maxamed amiin ayaa sheegay in ninkan lagu qabtay howlgal ay si wada jira u sameeyeen ciidamada damibaarista iyo booliska saaka waxaan xirnay tuumanihii ugu weynaa kaas oo lagu magacaabo colonis juma oo soddani seddex sanno jira jumanahan waxaa lagu qabtay sowito oo ka tirsan deegaanka layihahdo kayoole kadib howlgal wadajira oo ay sameeyeen saraakiilka socotay waaxda dembi baarista iyo booliska qaranka waxaa la xiray isaga oo ku sugan bannaanka baar lagu caweeyo oo ay ku daawanayeen ciyaartii kamid dambaysta ahayd ee tartankii yuuro ayuu yidhi maxamed amiin taasoo u dhexaysay sbain iyo englan oo ugu dambeyntii sbain ay ku guulaysatay ina koobkaasia Do. waxa uu sheegay in qabashadiisu ay timid kadib xog laga helay baaritaan lagu sameeyey telefoonka qof ka mid ah dadka dhibanaha wa-ah ee ficilada ninkan qabashadiisa ayaa timid kadib baaritaan dheer oo lagu sameeyey telefoonka gacanta ee qof ka mid ah dhibanayaasha oo la yidhaahdo joseh malungo uwino kadib markii la xiray tuumanaha waxa uu saraakiisheena u jiheeyey dhanka qol u karaysna deegaanka kawaara ayuu yiri agaasimaha dami baarista ee dalka kenya naxdin iyo sidoo kale cara ayaa ka taagan dalka kenya tan iyo markii meydadkii ugu <laughs> horeeyey jimcihii laga helay magaalada caasimada ee nairobi waxa uu qiray inuu soo jiiday dilay oo uu ku daadiyey meydadka afartan iyo laba haweena dhammaantood waxaa la dilay intii u dhexaysay sannadkii labada kunabalaaatankii iyo khamiistii hore ayuu yiray maxamed amiin madaxa waaxda dami baarista d c i ee dalka kenya waxa uu sheegay in guriga eedeysanaha ay ka heleen caddeymo muhiimah oo ay ka mid yihiin telefoon kombyuutero midiyo kaararka aqoonsiga iyo sidoo kale dharka dumarka soo qabashada ninkan ayaa imaaneysa iyadoo madaxweynaha dalka kenya william ruuto uu sheegay in dowladiisu ay la xisaabtami doonto kuwa ka dambeeyay dilalka haweenka meydadkooda laga helay meel u dhow magaalada nairobi waxa uu ku adkeeyey booliisku in ay sameeyaan baaritaan degdega islamarkaana gacanta ay kusoo dhigaan ciddii ka dambeysa falkan dadka keyaanka ah ee baraha bulshadasmaalsioo kaleaban ayaa aada u hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay meydadka laga helay goobaha qashin qobka ah iyadoo dadku ay muujinayeen naxdin uguna baaqiy dowladda in ay arintan ay tallaaba ka qaado meydadka la helay ayaa ahaa xubnaha qofka oo la jarjaray kadibna jawaan lagu shubay oo weliba lagu xiray muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujiya goobta meydadka laga helay oo dad badan ay isugu soo baxeen kuwaas uu aada ugu xumaaday dhinaca kale haweeney askariyad aheyd oo lagu eedeeyey in ay raglaysay ayaa guriga waalidkeed laga helay iyadoo meyda maamulaha <muchos> gobolka gorgio nadabenga waxa uu sheegay in haweeneydan ay aaday guriga waalidkeed oo ku yaala ee lego market ee gobolka riftvally kadibna ay dishay arintan ayaa soo afjartay baaritaan isbuucyo qaatay oo ay ka qaybgalayeen ciidamo kala duwan oo lagu raadinayay haweeneydan oo lagu tilmaamay in ay halis ahayd oo toogashada ay aada u taqaanay waxaa raadinteeda la bilaabay kadib markii laba nin ay ku kala dishay magaalooyinka nakura iyo sidoo kale kiumbo mid ka mid a ragga ay dishay <muchas> waxauu ahaa askari ay isla shaqaynayeen midka kalena waxaa la tilmaamay inuu qayb ka ahaa jacayl saddex geesood ahaa oo iyada uu kala dhexeeyey isbuuc kahor waalidkeed oo warbaahinta la hadlay waxay gabadhoodu ay ka codsadeen inay boliisku isku dhiibto kangogo waxay sidoo kale ay ka tirsaneed waaxda dami-baarista ee booliiska kenya waxayna ka howlgeli jirtay kiisaska maxkamadaha la xiriira waxaa lagu tilmaamay inay ahayd askari si wanaagsan u tababaran oo khibrad lebsaay ayaa baadigoob adag u galay soo qabashada <muchas> <muchas> haweeneydan <muchas> kadib markii ay dishay <muchas> rag fara badan sida la sheegay wararka haweeneydan ayaa warbaahinta dalka kenya qabsaday kadib markii ay magaalada nakuraay ku dishay askari magaciisa lagu sheegay john ugwengo meel laba boqol oo kilomitir uu jirta halka halka ay dhacdada koowaad ay ka dhacday ayay ku dishay beter nijuro oo soddon iyo laba sano jir ahaa marxaladan ku xeran dilka labada nin ayaa kuwo muran badan dhaliyay ilaa hadda ma jirto cid wax badan ka og arrimahan waxayna dhaceen dhowr sano ka hor bayaan ay soo saaren boliisku waxa ay shaaciyeen badigoobka ka dhankaa haweeneydan waxayna ku tilmaameen inay la mid tahay sheeko ku jirta filimada cabsida balse farqiga udhexeeya sheekadan iyo sidoo kale midda filimada waxay tahay in tani ay tahay dhacdad dhab ah waxaana jiray warar sheegaya in qaar ka mid ah saraakiisha sarsaree boliisku ay dhuunteen kadib markii kiongo ay fariin u dirtay kongo waxaa lagu shakisan yahay dilka nin ay saaxiibo ahaayeen oo boolisa dilka kadib ayaa la sheegay in ay qaadatay bistoolad nuuceedu uu yahay keeska oo ay ku jirto rasaas kadib waxa ay u jeysatay juuja oo laba boqol oo kilomiter u jirta magaalada nakura halkaas oo ay hotel ka kareysatay dhibnaha labaad ayay qolka ugu yeertay kadibna madaxa ayay ka toogatay intii ay qolka, inti, qolka ku jirtay xilli dambe isla habeenkaas keongo waxay sidoo kale meydka beter nkura ay ugu carartay qolkii ay hotelka ay ka degnayd mid ka mid a shaqaalaha hoteelka ayay u sheegtay in ay soo iibsanayso adeeg ayna wax yar kadib soo noqon doonto balse haweeneydan ayaan dib ugu soo noqon hoteelka bulisku waxay sheegeen in ay dhib badan ay kala kulmeen raadinta haweeneydan sababto ah waxaa adag in la helo qaab lagula xiriiro maadaama ay telefoonkooda ay kaga tagtay goobtii ugu horreysay ee ay dilka ka fulisay saraakiisha dowladda ee baariya kiiskan ayaa ku tilmaamay mid la yaab leh sababtoo ah hal qore ayay u adeegsatay dilka iyadoo oo ku hubaysan basoolad lasoo xaday oo ay ku jiraan afar iyo toban xabadood agaasimaha waaxda dembiyada gorge kinoti ayaa shacabka ka codsaday in ay gacan ka geysaan soo qobashada haweeneydan oo uu ku tilmaamay mid hubaysan oo khatra si walba noqotay iyadoo meed ah ayaa laga helay guriga waalidkeed warbixintii aynugu hadleynay booliska kenya oo xiray nin la sheegay inuu dilay in ka badan afartan haween ah oo ay xaaskiisa ku jirtay oo hadda ay baaris ku socoto intaynu warbixintan teeda kala kulmi doonno nabadgelyo